sagaalka bisha Ramadaan waxaa taariikhda oo dhan ka dhacay dhacdooyin dhowr ah oo ay ugu weyn tahay dagaalyahanadii Xijaas, garab istaagkii ay u muujiyeen masaarida, dhammaystirkii duulaankii Andunuus, dib u furistii kanaalka Suez, iyo dowladdii Cusmaaniyiinta madax furashadii ay ka qaateen Bulgaria. رمضان كريم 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 شهر عظيم عظيم saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijka baro taariikhda islaamka bisha barakeysan ee ramadaan barnaamijkan oo ah mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinkii dhacay bisha ramadaan iyo dhacdo walba maalintii ay dhacday maanta waa 9-ka bisha ramadaan kaliya waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii dunida islaamka ka dhacay maanta oo kale maanta oo kale 9-kii bishii ramadaan sanadii 479-aad ee Hijriyada oo ku beegneed 17-kii bishii 20-aad 1806-dii gudaha dalka Andunus waxaa ka dhacay dagaalkii Salaaqa oo dhex maray dowladdii Islaamka ahayd ee Muraabidiinta iyo dowladdii Faransiiska waxaana abaanduulo u ahaa ciidankii Faransiiska nin lagu magacaabi jiray Alfonskii 6-aad waxaa sidoo kale muslimiinta horkacayay Yuusuf bin Tafshiin dagaalkan wuxuu dab weyn ka soo gaaray gaalada dhammaan ciidamadoodii koobta ayaa lagu dilay waxayna taariikhdu qoraysaa in Alfonskii 6-aad ama hogaamiyihii ciidankii Faransiiska iyo 9 ka mid ah ciidamadiisa kaliya ay ka badbaadeen dagaalkaas oo koobta cagahooda uga baxsaday maanta oo kale 9-kii bishii ramadaan waa maalintii ugu dambeysay ee soomeen muslimiintii degneed magaalada Kanrada ee Andunus waxaana qabsaday gaaladii Isbeen waxayna ilaa maanta ay ku faanaan awooddii ee muslimiintii Andunus degneed uga adkaadeen uguna kacsheen dhulkii Andunus waxayna Isbaanishku muddo 7 jeer ah duulaano kala duwan ku soo qaadeen dhulkii Andunus si ay u qabsadaan balse dhammaantood waxay ku dhammaadeen fashil iyo in iyaga dib loo jebiyo balse markaan ciidamadoodii waxaa u suura kashay inay si dhab ah ula wareegaan dalkii Andunus oo muslimiintu soo maamulayeen ku dhawaad 781 sano maanta oo kale 9-ka bishii ramadaan oo ku beegneed taariikhda miilaadiga bishii Abriil 1909-kii waxa ay dowladda Bulgaria ka kacday dowladdii khilaafada Cusmaaniyiinta waxayna ku dhawaaqday gooni isutaageeda iyo inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan khilaafadii Cusmaaniyiinta waxayna siisay Bulgaria khaliifadii Cusmaaniyiinta madax furasho 5 milyan oo liira oo dahab ah si ay u hesho aqoonsi dowladnimo haddaba saaxiibayaal heerkaas ayuu muslimku marayay in la weydiisto madax bannaani muddo hadda laga joogo 122 sano iyo isu fiiri heerka ay dowladaha muslimku maanta ay taagan yihiin maanta oo kale 9-kii bishii ramadaan oo ku beegneed 19-kii bishii 2-aad waxaa soo gaaray dalka Masar dagaalyahanadii muslimiinta ee ka socday dhulka Xijaas si ay ugu heliyaan walaalahooda masaarida oo dagaal qarar kula jiray isticmaarkii Faransiiska oo rabay inuu qabsado guud ahaan dalka Masar maanta oo kale 9-kii bishii ramadaan sanadii 93-aad ee Hijriyada oo ku beegneed 18-kii Juun 712-dii miilaadiga taliyihii ciidankii muslimiinta ee duulaanka ku ahaa Andunus Muusa bin Nuseer wuxuu bilaabay olole uu ku dhammaystirayo qabsashadii Andunus wuxuuna maalintan gacanta ku dhigay magaalada Safiliya maanta oo kale 9-kii bishii ramadaan sanadii 381-aad ee Hijriyada khaliifkii Faadimiyiinta Alcasiis Billaahi ayaa 10,000 oo diinaar oo sadaqa ah ugu deeqay dadka masaakiinta ah kadib markii wiilkiisa Mansuur uu la ildarnaa xanuun aan loo meeldayin xanuun aad u daran oo la aqoon waayay nooca uu yahay isagoona rajaynaya in Alla uu caafiyo wiilkiisa maanta oo kale 9-ka bishii ramadaan sanadii 1376-dii Hijriyada waxaa bilaabatay dib u furistii socdaalka kanaalka Suez saaxiibayaal halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta
waxaan rajayn doonaa inaad la socon doontaan barnaamijka baro taariikhda islaamka bisha barakeysan ee ramadaan 11 bisha ilaa maalinta ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee ramadaan insha allah.